ku xignow badda cas 24 TV. iyada oo qayb ka ah socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku marayo gobollada dalka gudihiisa ayaa waxa uu maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu gaaray degmada Cali Cadde ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix. dadweynaha ku nool degmada Cali Cadde ayaa waxa ay si heer sare oo gobonimo ah ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana xilligii uu soo gaaray si diiran u soo dhaweeyey xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiinta gobolka sida prefega ama bara saabka gobolka iyo guddoomiyaha maamul goboleedka. kasuku mas-uuliyiinta waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda si kal iyo laabo u soo dhaweeyey dadweynaha degmada Cali Cadde oo si tiro badan isugu soo baxay si ay u soo dhaweeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti. dhallinyarada, haweenka iyo ciroolihii caananuuga intuba si ballaaran ayay uga qayb qaateen soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba waftiga weheliya. soo dhaweyntaasi kadib ayaa waxa uu madaxweyne Geelle ugu horeyn booqday bandhig loogu talagalay isaga iyo sidoo kale waftiga ballaaran ee weheliya. bandhiggaasi dadweynaha degmada Cali Cadde ayaa waxay halkaasi ku muujiyeen khayraadka kala duwan ee degmada Cali Cadde eebe ku manaystay iyo sidoo kale waxqabadka xukuumaddu ay halkaasi ka hirgelisay. madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxaa intaasi kadib kulan ballaaran uu la qaatay dadweynaha ku nool degmada Cali Cadde iyo degmooyinka kale ka agdhow. kulankaasi madaxweyne Geelle iyo sidoo kale bulshada ku nool Cali Cadde ayaa waxay ka wada xaajoodeen dardargelinta wada shaqaynta u dhexaysa dadweynaha degmada iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. kulankaasi ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay ayaa waxa uu uga mahadceliyey dadweynaha degmada Cali Cadde iyo dadweynaha ka kala yimid degmooyinka ka agdhow Cali Cadde soo dhaweynta diiran ay u fidiyeen, waxaana uu yidhi madaxweynuhu: bismillaahi raxmaani raxiim, salaatu wassalaamu calaa rasuulihi alamiin sayidina waxabiibina muxamedin sala allahu calayhi wasalam. maanta maalin ka fiican oo aan Cali Cadde iman lahay ma jirto, indhaha ayaa ku doogsanaya indhaha ayaa ku doogsanaya barwaaqada Ilaahay inigu manaystay oo waqtigan waqti ka wanaagsan oon aanu arkay intaan imanayay ma jiro. hambalyo waan idiin hambalyeynaynaa, waan idiin ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noogu sii wado nicmadiisa. marka qaybtiin kolka aan gobol walba aan meel caasimada iyo meel kale aan u dooranay, nasiibkiinu noqday inaad tii labaad ee Cali Sabiix inagu aad noqotaan. waxa dee aad ku ammaanantihi la idinku yaqaanaa, la idin og yahay waxa weeye ee ugu horreeyay dad nabad jecel, dad dadka soo dhaweeya, dad ma garanaysaa ee aanay ka qaloonin, dad walaalahooda oo yimiday, dana ay leeyihiin uma imanin nafri keentay, haddana xurmeeya oo soo dhaweeya oo la nool idinkaa jira. taana waad ku ammaanantihiin. wixii dowladdiinnu ay idin qabanayso si looga saaro shacbigeenna faqriga iyo dhibaatada
si isagu wax ugu gacmihiisa ugu qabsan karo, si uu horumarkiisa isagu u nidaamin karo. Wasaarad iyo wasaaradaba waxay u igman yihiin inay taakula wixii la idin siinayo ay idin siiyaan. Waajibaadka dowladduna waxa uu yahay in uu keeno aqoontii iyo qalabkii, gacantii iyo maskaxdii iyo fayadhowrkiina idinku inaad leedihiinna waan isla helnay horay, iyaan isla helnay inaan barnaamijyo waxalla wixii u suuroobi kara, waxalla wixii maskax aad ka shuban kartaan ama ka heli kartaan aqoon iyo xirfad dadka kale aad idinku gacanta ku qabsataan. Malihiinna, horumarkiinna, waxqabashadiisna, tacliinteedii iyo farsamadeediina ama agabkii loo baahnaana annaga ayaa idiin soo dhoweynaynaa inta aan karayno. Barkiin dee shalayna cali sabiix waa isku aragnay soo maha. Odayadii horena qaar baan haddeed waan gaboonay in baan meelaha ka sii ararkaya. Waxaan damacsanahay inaan ina dhegaysto wixii su-aalo aad qabtiin, wixii walwala aad qabtiin, waxa aad hibasho qabtiin iyo wixii aad maskaxda ku haystaa inaan nila wadaagana waan u imiday. Madashana waan furaynaa haddii alla yidhaahdo. Diyaar baan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intii uu socday kulankaasi ballaaran ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale bulshada degmadaasi ay yeesheen wada xaajood ama wada hadal furan oo toos ah. Dadweynaha degmada Cali Cabdi ayaa waxay madaxweynaha jamhuuriyadda uga warrameen xaaladda guud ee degmada iyo ta dadweynaha ku nool iyo weliba mashaariicda faraha badan ee loo qabtay. Dadweynaha degmada Cali Cabdi ayaa waxay fursad u heleen in si toos ah madaxweynaha jamhuuriyadda ula sheekaystaan oo ay u gudbiyaan wixii xog ah iyo baaq ah ee ay rabeen. Sidoo kale kulankaasi dadweynaha degmada Cali Cabdi iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxay isla soo qaadeen qodobo dhowr ah sida hore umarinta fursadaha shaqo abuurka dhalinyarada, asaaska shirkad abuurka loogu talagalay dhalinyarada degmada Cali Cabdi, caafimaadka, adeegyada dowladda ee heerka gobol, iyadoo isla fursadaasi uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu ballan qaaday in la hirgelin doono talooyinkaasi ka soo yeeray dadweynaha degmada Cali Cabdi. Maxamed Cabdiraxmaan, Fahmi Cabdi, Telefishinka Caalamiga Badda Cas 24 TV, Jabuuti.